waxaana wanaagsan daawadayaal soo dhawaada waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey lafta gareen oo qaadaya tallaabo culus kadib markii uu ka carooday magacaabistii golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay xalay aadan midoobe maxaa ka socda duleedka magaalada baydhabo xiisad kacsan oo haatan la soo warinayo iyo lafta gareen oo ciidamada iyo saraakiisha isaga taabacsan siiyey amarkii ugu dambeeyey oo ku wajahan in dagaal lagu qaado gudaha magaalada baydhabo qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan xaaladda baydhabo haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqatay janalka warjoog t v soo dhowow muuqaalkan la gare sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteenna ay u gaadho waa hagaag aynu ku bilownaya duleedka baydhabo waxaa ka taagan xiisad aad u kacsan kadib markii hogaamiyihii koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen uu ciidamada isaga taabacsan amar ku siiyey in ay weerar ku ekeeyaan gudaha baydhabo isagoona ka carooday magacaabistii golaha wasiirada aadan midoobe xilli khilaaf xooggan iyo muran uu markaasi ka taagan yahay doorashadii uu ku soo baxay aadan midoobe ee dowladda federaalka soomaaliya ay markaasi qabanqaabisay aadan midoobe ayaa dhankiisa waxa uu dalbaday ciidamo aad u xooggan sida wararku ay sheegayaan isagoo maalmaha soo aadan ku wajahan magaalada muqdisho halkaasoo xasan sheekh maxamuud uu kula kulmi doono kana dalban doono ciidamo dheeraad ah oo markaasi ka difaaca weerarka kaga soo wajahan ciidamada daacadda u ah hogaamiyihii koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen haddaba amatalonta ayaanu kala wareysanay xaaladda koonfur galbeed soomaaliya isaga ayaana qadka taleefonka inoogu warramay cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa waxaa la sheegayaa in amar uu ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan ciidamadiisa ay gacanta ay kusoo dhigaan oo nolol iyo geerimiduna ay u keenaan sheekh aadan maxamed nuur aadan midoobe oo maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 26 wasiir iyo 22 wasiir ku-xigeen iyo 3 wasiiru dowle ku dhawaaqista xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa inay arrintaasi ay ku kicisay ninka lagu magacaabo cabdicasiis lafta gareen xanaaq iyo weliba caro xun uu ka qaaday taas oo ka dhigan inuu aadan midoobe u dhammaystiray nidaamkiisii koonfur galbeed ee dhinaca dowladnimada taas oo si weyn uga soo horjeeda cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen uuna rabay in uu fashiliyo oo uu ka hortago si aysan u dhismin dowladda sheekh aadan midoobe iyo weliba xukuumadda cusub ee aadan midoobe hase ahaatee ku dhawaaqistii xalayto waqti dambe lagu dhawaaqay ayaa waxaa la sheegayaa in garabka lafta gareen dhexdooda ay ka dhalisay caro xooggan taasi oo ninka la yidhaahdo lafta gareen uu ciidamadiisa ku amray in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo xukuumadda sheekh aadan maxamed nuur aadan midoobe magaalada baydhabona lagu qaado dagaal xooggan oo dhinacyo badan leh si loo soo afjaro sida ugu dhaqsaha badan aadan midoobe iyo kooxdiisa maanta soo dhisay golihiisa wasiirada arrintaasi ayaa si weyn looga hadal hayaa deegaanada kala duwan ee koonfur galbeed iyo gudaha magaalada baydhabo waxaana saacadaha soo socda la filayaa in magaalada uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen xaaladuna waa adag tahay magaaladana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo gudaha iyo bannaankaba ah oo dadku ay aad uga falcelinayaan golaha wasiirada uu magacaabay iyada oo xiisado waaweyn ay ka dhasheen magacaabidda golaha wasiirada waa tahay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan baydhabo ee ammaanka magaalada baydhabo gacanta ku haya xaggey joogaan hadda ay ku sugay ciidamadu way ka soo baxeen furmihii hore ee awal hore ku sugnaayeen ee saldhigyada u ahaa xeryihii waa og tahay inay magaalada dhexdeeda dhufaysyo ay ka qoteen taasi oo si weyn muddooyinkii dambe ay uga cabanayeen dadweynaha reer koonfur galbeed ee ku nool magaalada baydhabo waxaana la sheegayaa breshar iyo culays badan oo uga imaanaya ciidanka lafta gareen in ay ciidamada ku kaliftay in ay gudaha soo galaan oo xaafadaha kala duwan ee magaalada baydhabo dhexdooda ay dhufaysyo ka samaysteen taas oo iyadana ah caqabad hor leh oo runtii la dhihi karo waxa ay dhibaato u keenaysaa dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada baydhabo khatarta iyo weliba khasaarahana waa ay sii kordhinaysaa haddii lagu kor dagaalamo ciidanka lafta gareen ayaa horey fariin ugu diray dadka shacabka ah oo u sheegay in ay ka fogaadaan goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin hase ahaatee ciidamadii ayaaba soo guuray oo imaaday hadda xaafadaha dhexdoodii ka dhistay dhufaysyo waaweyn oo ay doonayaan in ay ka difaacaan magaalada baydhabo amnigeeda ay ka ilaaliyaan waxaana la sheegayaa ciidamadu sababta ay uga soo guureen xeryaha bannaanka in ay tahay in ciidanka mar kasta
ay baxaysa informationkiisii iyo weliba xogtiisa oo markuu bannaanka aadaba ay ciidamada lafta gareen dhexda ay u gelayaan jidgooyooyin u dhigayaan miinooyin la beegsanayaan khasaarihii ciidanka inuu ku batay ayaa la sheegayaa oo culaysyo kala duwan uu la kulmayo taas ayaana keentay inay gudaha magaalada dhufaysyo ay ka qotaan waa tahay xog waxaad jirta tilmaamaysa in aadan madoobe uu ku wajahan yahay muqdisho oo safar degdeg ah halkaasi ugu ambabixi doono muxuu yahay socdaalkaasi ciidamo cusub ayuu xasan sheekh ka dalbanaya socdaalkaasi laba arrimood ayuu isugu jiraa ayaa la leeyahay oo midda koowaade culayska magaalada aadan madoobe culays badan ayaa ka haysta gudaha koonfur galbeed soomaaliya haddii ay tahay dildilaacii ka dhashay arrintan hadda oo magacaabay golaha wasiirada oo muddooyinka ugu dambeysay odayaasha dhaqanka iyo dadka beelaha kala duwan ee koonfur galbeed ay xoog ku saarayeen in maaragtay ay ka wada dhex muuqdaan oo layska wada dhex arko golihiisa wasiiradana rag badan oo hadda ay isku siyaasad ahaayeen oo maaragtay raggii ay meesha lafta gareen ay kusoo wada duuleen ayaa ka maqan oo hadda liiska iska waayay taasi waa barayshar weyn oo isaga hadda uga imaanaya gudaha magaalada baydhabo waana ta keenaysa inuu magaalada ka baxo waxaa kaloo jira wadahadallo la sheegayo inuu la leeyahay mas-uuliyiin kala duwan oo beesha caalamka iyo maaragtay dowladda soomaaliya oo lagu cadaadinayo in ay arrinta baydhabo ay soo gabagabayso oo ciidanka lafta gareen iyo xaaladooda ay si uun u xalliso maadaama magaaladaasi ay noqotay magaalo dagaal oo dhibaato badan ay hadda ka jirto ugu dambeyntii waxaa jira warar tilmaamaya iyo xogo in qaar ka mid ah golihii hore ee wasiirada ee koonfur galbeed iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo damac uga jiray kuna haminayay in ay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada oo haatan iska dhex waayey in ay aadi doonaan dhinaca safka lafta gareen oo ay ku biiri doonaan iyo sidoo kale ciidamo beelo ilaa hadda tabasho ka qabo qaabka aadan madoobe uu u maray magacaabista iyo in la duusiyo xuquuq ay lahaayeen maxaad kala socotaa xogtaas dad badan oo maanta shalayta taageersanaa aadan madoobe oo garab taagnaa dhismaha koonfur galbeed ayaa hadda garabkiisa ka baxay oo u wareegaya dhinaca cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen taasi oo isaga guul darro u ah cabdicasiisna u ah guul waxaa la sheegayaa in rag badan oo maaragtay iyo qabaa'ilo badan oo ka tirsan koonfur galbeed inay iska waayeen liiska golaha wasiirada ayna maalmihii ugu dambeeyey kuwa badani ku hanjabayeen haddii liiska golaha wasiirada iska waayaan in ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah haddana tii ayaa muuqata oo waxaa la leeyahay dad badan ayaa maaragtay beelo badan macal ciidamadoodii iyo hubkoodii wata ayaa ku biiraya ciidanka lafta gareen taasi oo aadan madoobe u horseedaysa dhibaato hor leh inuu ka dhaxlo golaha wasiirada golaha wasiiradana waxaa laga rabay inay ka bilaabato dib u heshiisiinta iyo wadahadallada iyo in la qanciyo beelaha hase ahaatee aadan madoobe ma uusan samaynin taas waxaana moodaa in dildilaac weyn oo dhinaca siyaasadda uu ka dhashay golaha wasiirada uu magacaabay dad badanna ay iska dhex waayeen taasi oo keenaysa in aadan ay xaaladdu ku socdaato